bismillahi raxmaaniraxiim aniga oo ah shariif xuseen roobow oo ah falanqeeya amniga iyo dhaqaalaha io siyaasada soomaaliya runtii waxaa weye dowladii oo gacaanka maartay ayaan m la soo shaqeeyay waxaana sirkaal nabasidaah aad baad u mahadsan tahay shariif sidaad ogtahay soomaaliya waxay leedahay xeebaad u dheer xeebtana waxaa ka howlgala ciidanka ilaalada xeebaha shaqooyinka ciidankaasay qabtaan محاد كنت اللي ما يمكرتها رنت وحوي ودن كينا سوماليا ودلك مارت لبعض وروحي بدر أفريقيا سود أفريقيا بعدي سوماليا واي سد حكون يسد حبقال يسدون يسد كيلومتر حياة عن هاي خيرات بدن وكجرا مركا حبت أساس ودر سدي الربيع لو مفيدش تو رنت ميل وهاواي aada iyo aad maratai dhaqaalo iyo istratijiyad ahaan iyo si kasta maaragti looma faa'idaysta runtii waxaa waaya ciidanka badda dhowaan ayaa la dhisay oo muddo dhow ah marka ciidanka hadda maaragtai waa iska belbelawaay ciidan maaragtai oo awood le oo ma aragtay oo marata bada saas u dheera xeebaha saas u dheera oo ilaalin karo وعدو بدل مارتي أياجرو كوه مارتي أو كلو ميسا كفايد يستو كلام مارتي أو كفايد يستان مركو حواي عيد كوا وعيد المارتي عدو وكرة كاس مارتي إن حوج الله ما دام مارتي ميسا نيتهاي مارتي حب دير مارتي خيرات بدل ليه أو مارتي أو استراتيجية و... وحن ربعينا كويديو سيدة دكتاي وحاجرة صاحبة عالمية أو عاوية maxay kula tahay taageerada saaxiibadaas caalamiga ah ay siiyaan soomaaliya runtii waxaawaye waxaal rabaa saaxiibadka cid kasta saaxiib ma aha saaxiibyada marata way kala duwan yihiin

waxaa muuqata inay gacan badan ka geystaan saaxiibada caalamiga ah taageerada iyo tababarka ciidanka ee lalada xeebaha marka sidee loo bedeli karaa ra'yigaas khaldan oo looga faa'idaysan karaa taageeradaas ay helaan ciidanka waxaa la rabaa meeshatan dadka dowladaha way kala dowon yihiin dowladu waxaa jira maaratey ku hagar baxayo marka waxaa la rabaa in maragtay daraasad badan la sameeyo straatiijiya oo wax qaban karo oo dalkan horumarin karo oo khayraadka dalkan soo saari karo oo runtii ma aragtay looo loo sheegi karo khayraadka ha noqoto kuwa beriga kuwa badda ha noqoto n sharif markaad dhinac kale ka fiidrisid muhiimmadda ay leedahay inaad saaxiib caalami ah leedahay maxay tahay waxaawaaya horta cadow inaad samaystaadooo dowladda iska yar ama ma fiicano lakin waxaa waaye waa inaad matmaadaamwatayat abaahliga inuu ataal rabaa wixii dawladamato ku kaalmeynay meelaha kaa kaalmeya waxaas inaad firiso a dowlada nafkeeda inaad daraasoku samayso daanbamaageli badabaya tbabar badana ammaan badanaaaya marka saas daraaded waa rabaa istratjiyad ahaan in la cayaaro oo maaratay dalkan sidii wax maaratey uu ku noqon lahaa dadkiis iy asaga iyo khayraadkiis loo soo saaran lahaa oo looga faa'idaysan lahaa in lala helo waayo waayahay dhinac kale markaad ka fiidiysad saaxiibada caalamiga ah waxaad moodaa inay shaqo badan ka qabteen oo ay dhisayaan awoodii ciidanka ilaalada xeebaha arintaas maxay kula tahay iyo sidaay u dhisayaan tayada ciidanka ilaalada xeebaha saaxiibada caalamiga ciddii waxna siinayso oo maaratey oo saaxiib ah waan ka qaadanaya meesha waxaa la rabaa adiga istratijiyad ahaan oo dheer muddo fog labaatan sano soddon sano afartan sano inaad ufikerta al rabaa oo dowlad ma aragtai oo oo weyn

That's a high